مدحونها جمهورية فضل على الصومالية مدن حسن شيخ محمود يوفد وهجامينيو أي واحد يسوق جارين مقالة ذا كمبالا ترك يوغندا مدحونها جمهورية أيها هلكن وحوكي قب جري دونا نشر عن عادي هين أو مدح ذا والقبلات كإجد أي سقي مع ذين فرقين تا دولة إثيوبيا أي كوسامي سي مدح بنانة الأولاد يوم من دمضة قرن مدة الصومالية مدحونها جمهورية فضل على الصومالية يوفد جيسا يا سدوك عليه waxay ka qayb geli doonaan shirka isbahaysiga wadamada dhadhaadka ah kaas oo isla magaaladan Kampala ka dhici doona madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ay halkaas ku soo bandhigi doonaan baaxadda xad gudubka Itoobiya ay ku sameysay midnimada iyo madaxbanaanida Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ay ku yeelanayso xasiloonida iyo nabadda gobolka iyo guud ahaan caalamka wafdiga jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoojinaya go'aanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku laaleen is-afgaradkii sharci darrada ahaa ay kala saxdeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Soomaaliland kaas oo khilaafsan heshiisyada labada dal mabaadiida aasaasiga ah ee midowga Afrika xeerarka heerigad iyo heer caalamba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa intuu halkan joogo wuxuu la kulmi doonaa madax kala duwan oo dunida isaga timid shirka isbahaysiga dawladaha dhadhaadka ah ayaa waxaa ku mideysan 120 dawladood dawladda federaalka Soomaaliya ayaana waxay la wareegi doontaa in madax bannaanida iyo qarannimada dawlad jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay dooran tahay faragelinta dawladda Itoobiya ay ku sameysay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeedna ay tahay arrin sharciyada caalamka ka soo horjeeda dawladaha iyo ururada caalamiga ahna ay si midaysan ay tahay inay kaga hor yimaadaan